dowladnimada ee kubaystuhu inoo keenay waxaan nibaxay maydooba keenay dowladnimada waxay noqon naqaanaa in la isku dhaco in la isku diro in la isku ilaahaydu lagu kala hormaro iminka maalintaa gacanta ku haya uu dadka ku dulmiyo intaynu dowladnimo arkaynay badankeeni taasay ahayd marka sidee bay u hagaagsanaan kartaa noocaas oo kale dowladnimadii waa inaga weli intay soomaali isu timid ma ayan oran dowlad nooceeya inoo shaqayn karayse wax meel kale laga soo waariday waa layna dhex keenay weliba aan la fahamsanayn tolweynaha ama beerweynta cali jibraahil iyo intii ka horeysaba waxaan leeyahay afdara cidukum saa'imuun وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة وذكر الله من في عنده في من عنده الله يدي كرامي الله يدي شرفه الله يدي مناجيه وحن مولينا يا كل الكينان وحفلة يقول بيسي سقوط التاحيد مركا إن شاء الله تعالى كلمتين وكورنا يا مرمها قد kowaad mar labaad iyo mar saddexaadba jaaliyadiina soomaaliyeed ee reer salaala waxaan idinku ammaanaynaa inaad haysataan oo ku faran adeegtaanna aanu jecel lahay idinkuna ducaynaynaa in ilaahay idiin daa'imiyo waa midnimadan iyo quruxdan iyo wanaagan iyo sharaftan sharaftanaad deegaanka ku leedihiin ee la idiin qarayo ee laydinku soo dhoweynayo waxay ku timid urursanaanta iyo midnimada haddaad tafaraaruqsanaan lahaydeen haddaad kala caban lahaydeen haddaad kala dusdusi lahaydeen waa laydin nici lahaa ilaahayaduu ku uroon yahay kadibna ceebtiinaa bannaanka imaan lahayd inaad jaaliye leedihiin inaad guddoomiye leedihiin in hal albaab laydinka soo galo in muwaadinkiini iyo muqiimkiina aad ku xirantihiin sharaf bay idiin tahay ku faraday soomaali badan oo qurbaha ku nool yaan haysan oo meel kasta iyo xafiis kasta iska daba joogto iska dacweynayso ceebteedii iyo caadkeediiba muujisay marka wanaagga alla idin siiye kuna faraadayga allah casa wajalla waxaan idiin weydiinaynaa inuu idiin daa'imo intaasaad tihiin sharaftiin iyo wanaaggiina annana qurux iyo wanaag bay noo tahay oo walaalka wanaagga lagu sheego sharafteeda aad leedahay hadduu yidhaahdo soomaaliyaad kaa deganayd waa wacan tahay inaad adigu wacan tahay baad isu qaadanaysaa haddii lagu yidhaahdo war dad dugaagaa noogeyna soomaalidiina ceebtii iyo cayn waad la wadaagtaa marka allah idin karaamay waad la karaamayseen soomaaliya o dhan baad karaamayseen allah idin karaamay guud ahaan soomaaliyeed soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeelwa ayo waa nagarisee yeeli baa la yidhahdaa qaacidada saxda ah ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu hagaagi karo waxa weeye waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclo waxaad naftaada la necab tahayna walaalkaa la necbo intaad adigu diido xumaan inaad walaalkaa ku samayso haddana muxuu iiga cabanayaa tidhahda caqli la-aan bay matanaysaa soomaaliya waxay wax ku noqon karaysaa is-ixtiraam iyo walaaltinimo iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay in la iska dhiraasho waxaad u diidi lahayd waxay yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wiil dhalinyari wuxuu ku yidhi nebi allow aniga sinada io fasax taamadii kale kadibna asxaabta baa qaydisay oo arrin cadbaarto markaasuu yihi bayaxa ku qaylinina e waxaa ku tidhaahdaan miyaa jeceshahay walaasha iyo hooyada iyo eedada iyo habaryarta iyo in lagu sameeyo may inta kale waa intaa inta kale aad ka doonaysada maalintaasuu ka hal marka wareerow haddaad reer kale ku duusho inaanu kusoo duliso ma jecli ha war in ilaahay adigu siyaasigaagu wax dhaco oo dowladda adigad iyo dadkii wixii ka dhexeeyey uu kuu dhaco miyaad jeceshahay may soomaalidu waxa ay walaalkood ku caayaan ama ku ammaanaan bay ninka kale ama ku caayaan ama ku ammaanaan ha tusaale ahaan
reerkiina ala wasiir laga dhigay haduu cadaalad sameeyo oo dadku wax u qaybiyo oo uusan bulshada sidii ilaahay yidhi ka yeelo calooray waa nacas oo xukun kamuusan qabsan mid kale oo reer kale haduu wasaaradda loo dhiibu dhacan waxaa loo dhigay waa tuug tuug dhalay oo dambe tuugnimadaasa ka doonaysa walaalka ha waxay noqonaysaa waali in aan wax isku mid ah qofna ku ammaanto qofna ku caydo waxayna deeqaa waa kalsooni aynu dhexdeenna ku qabno waxayna deeqaa waa walaaltinimo waxayna deeqaa waa dowlad sharaf leh oo qaran ah oo magaceeda laynooga boqo ma dhici karayso inaynu tafaraaru ama ilaahay ku kuuro in aynu sarifanno dowladnimadii sarif dowladnimadii qof walbaaba hadduu is yidhahdo anigu dhinacaaga ka maal oo dhinacaaga gaar wax uga gooso way ku dhimanaysaa wayna ku dhimantay maanta waxay nagu tartaa waa sidaa guud inay magaceenna ilaaliso inay sharafteenna ilaaliso inay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ay noo ilaaliso taana waxay ku imaan karaysaa wacyigelin xalay baanu khayr allah siiyey jimcaale ka wada hadlay maxay naga khaldan waxay naga khaldan waxa weeye dowladnimada sideedaba dowladnimadan gumaystuhu inoo keenay waxaa dhibahay mayooba keentay dowladnimada waxaynu ka naqaanaa in la isku dhaco in la isku dilo in la isku lagu kala hormaro iminka maalintaa gacanta ku hayaa uu dadka ku dulmiyo intaynu dowladnimo arkaynay badankeedii taasay ahayd marka sidee bay u hagaagsanaan kartaa wax noocaas oo kala dowladnimadii waa inaga weli intay soomaaliya isu timid ma ayan odhan dowlad nooceeya inoo shaqayn karayse wax meel kale laga soo waariday waa layna dhex keenay oo weliba aan la fahamsanayn soomaaliyana isu timaaday u baahan tahay oo wada hadashoo tiraad maxayna dhaqay haddeer soomaalidu waxay wax u qaybsataa qabiil qabiilka ciddii matalaysa inaa meesha ma joogto nin siyaasiyaa ku matala oo aan weligii qabiilkaasi meeshuu dego aan arag waxay u baahan yihiin aan maqal aan ka turjumi karayn laakiinse waxa uu garanayaa waxa weeye anigu waxa aan doonayo aniga siyaasiga waxa aan doonayo markaasu oranaya annagoo reer hebel waa naloo diiday waxay wata annaga nalooma diidini annagu kaluumaysataan ahay doonyo yarar baan u baahnayne uma baahnin bade ilaahay dukuray waxa aad adigu doonayso iyo kursigan haddii mid kale ku fadhiyo oo noo keeno darahayaga waa noogu filan haddii kale adii caruurtaada dee darahayaga uma rumin karayo soomaalidu haddii ay sidan ku sii socoto way baaba'aysaa waa run jimcaale siduu sheegayey haddii inta wanaags inta badane wanaagsani ay aamusto inta xun baa hana qaadaysa sideedna waxay yidhaahdaan xumaantu waxay hana qaadaa marka wanaagu aamuso rug bay leedahay xumaantu in yaroo la tilmaamay u baahatay laakiinse haddii loo arko inaad xumaanta markaad timaado inaad reer hebel maagayso ama marka reer hebel fadhiya meeshana aad odhanayso ilaahay hadduu kuu roon yahay wax walbaaba waa wacan yihiin maalinta mid kaloo reerkiina uu meesha yimaadana aad tiraahdo wax walbaba waa wanaagsan yihiin dee bini aadamku sidaa uma noolaado bini aadam sidaa uma noolaado waxaynu u baahannahay waxayna deeqaa waa soomaalinimo waxayna deeqaa waa dowlad midah waxayna deeqaa waa cadaalad ilaahaba cadaalad wada dhammaystiran bixiya laakiinse cadaalad uxun inay bahashu bannaanka usoo bixin in reer hebel markay meesha qabsada aan la oran reer hebel baa meesha qabsadayo islaamahoodii ayan noqon gabdha yaryar oo bikra ah oo ilaahay hadduu kuu ruun yahay abaharka ayan noqon ee dadku ay sinaantaa guud ay sinaadaan sinaan iyo cadaalad baa dadka insha allahu tacaala wanaagan iyo midnimadana halka ku haystaan meel kastoo soomaaliya joogta allaha gaarsiiyo allaha gaarsiiyo uruubta soomaaliyeed allah isu soo dumo walaaltinimadii wanaagga aynu haysanay qaranka ku ahayn allah inoo soo cesho xumaanteenna allaha kala qariyo wanaageennana allaha istuso reer salaala inta idinka xanuunsanaysa xanuunka allaha ka dulqaado allaha gacantiisa bay ku jirtaa bini aadan ma hayo saacad ma caafimaadin karo ilaahu qof kastoo ka xanuunsanaya ilaahu xanuun ka dulqaa ilaahu caafimaad sii ilaahu adaan cidna waxba u weydiin cidna waxba ubaryano qaniya kufaya kuukuu tahay ilaahu cid kastoo ka xanuunsanaysa inteedaala joogtay inta laga maqanba ilaahu caafimaad ilaahu mid kastoo ka mida reer salaala kurbada haysa ka dulqaa
إلى أمد كستو كمي ذا ويليا قاري يميليا ويليا ميليا إلى هو واحد دور يوم أحسن سي واحد ما تذا كسو صعبتنا إلى هو كحجة إلى يعني دفك يدو يدي الله يدين بركي عروشة إيو أوريها إيو إلى يدو كورو إلى يكرعسي الله يدين بركي عافي معك يا عقلي يا عبادة الله هو ناجي اللهم صل على سيدنا محمد صلوات الله وسلام عليه.